مشرح محمد عبد الله احمد او شرحان قولها ديغان كي عاصمده هرجيسا كان شرحان حسبي عداله يا دريالك اعود ايا ما انت كرمير كنت تجي مقالده ودبريس هوست ما دا عاصمده سومالي لان مقالده هرجيسا مركي مشرح وقاري مقالده ودبريس وحال كاسك سودويي اوضيال مدح دقميد هاوين دانيرو يا ولي بدوينا كالي وادو تربضا برشدي سودويس مشرح ايا هل كاسك سوچيدي هذا اللي اسكوكو تشري تردارن يرقلين ايا ولي بوانو ايو سوچيدي ليان مشرحو دو اشرح انقولها ديگان كا عاصمة دهر قيسا وحانا اكمي ده هذا اللي دو دي وحالكن نلت هاگن او انو مانتا كان بينقرين ناهرين لو شاعيي محمد عبد الله احمد او تاگن قولها ديگان كا ايا كان بينقن مانتا ايا هولقل كان نلا سوق بنقابيي oo ay bulshadiisi tan tahay hawsha diwaan gelinta magaalada Wadabariis annaga iyo xildhibaanka ayaga oo ah Maxamed Cabdullaahi oo musharaxa u taagan golaha deegaanka oo inaga iyo bulshadeediba halkan aan diyaar ku nahay halkan Maxamed Cabdullaahi Axmed waxaan u leenahay rag iyo dumar anagoo beel weynta ayaa sufa dhamaan waan u dhannay naafaqna meel ma marin halka waxaan u taaganahay oo ku soo dhaweynaan u hambalyeynina Maxamed Cabdullaahi Axmed oo golaha deegaanka ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan waa musharax adabtiisa asluubtiisa iyo sharaftiisa codkiisa meel saaraya way naga go'an tahay inaan Maxamed u taagnaano halka waxaan weeye waa arin naga tashaday wax garab rooriyo ma laha isdhexyaaca waan ku hambalyeynina waxaan halkan u nimid oo soo dhaweynaa oo xafladiisa diyaar u nahay shaqadiisana hayna Maxamed Cabdullaahi Axmed isagoo oo aan ku dooranay aqoon diin waxtar garasho iyo raganimo anagoo soo dhaweynana aad iyo aadna nafteeda dhigaba ugu horay dhamaan aanan u kala maqneyn doorashada inuu soo baxo golaha deegaanka مشرح محمد عبد الله احمد او دميت هلكاس كا هادلي ايا بلشده كو دقه ودا بريس يا غودهان بعاصمه سومال لاند هي مغالده هرغيسا كو بوريه اني قاتان كارك ديوان غلينتا وحانا كميده هادلديسي ضمان هلكان وحان كسلاميا تدوينها كسو قيب غلاي ديوان غلينتي وحا كلون مهدنقينا مشك دور شوينك oo iyaguna barnaamijkaas xogooga qayb qaatay aan sida kale waxaanu iyagana u mahadnaqayn cid kasto hawsha aanu wadno lagu taakulaysaa ma wax naga qabtay bulshooyinka yasuf meel kasto joogan waxaanu ka codsanaynaa in ay diwaan gelintaas si fiican u qaataan komishanka doorashooyinka waxaanu ka codsanaynaa inta ay dadka iyagu qaadanayaan diwaan gelinta in muddadan loo kordhiyo maadaama ay dadkii qayb badan ay hadhay kumishanka doorashooyinka intaas aanu iyagana ku codsanayna sida kale odayaasha iyo chief aqalka iyo dadka hawsha ka qayb qaato dhan haday dawlad tahay iyo haday kumishanka tahay iyo haday shacabka kaba tahay intaba waanu mahadcelin wa Maxamed Xuseen Ibraahim Zam News TV magaalada Hargeysa